السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب كوسو دوادا كانال كيغا عبساق فراس. maantay waxaan idiin wadaa macluumaad ama xog aan in mudaba sugayay sidoo kalena aan iska ilaalinayay inaan ka hor dhaco waayo xaqiiqo waxaa jirtay lama dhaafaan ah. mar kale ku soo dhawaada mawduuca maanta. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliyeed meel walba joogto salaamaya waxa waaye horta mar walba waxa isdhaha barnaamij sidaan hadalka waxa waaye adigu barnaamijka talentigaaga waxa waaye fan iyo hees oo inta ku eko wax soo hadlin laakiin waxyaabo badan oo waxa jiro aad maxaa ku qasbay inaad soo hadashid oo ku kalifaayo waxa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo arkaan oo ayagu maxaa la yiraahdaa fasiranayaan waa gooni laakiin waxa hoose oo anaga shakhsi aan dhalinyarana heesto cid la socota barahan ama og ama ka fanaaniin soo dhaweyn kadib sida idin muuqataba yarkan Sharma Boy lagu magacaabo ama fanaankan muqdishaawiga aniga muqdishaawi oo aqaanaye ninkani waxaa in mudaba socotay dooda asaga iyo odayga Gaamuri 40 jirka ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow iyo ninkan dagaalkooda wuxuu ahaa mid aad maaragtay u hirgelay ama maaragtay mid muddo socday ayuu ahaa dagaalkaasi waxaa jirtay awood sheegasho dadku sida ay ugu muuqatay iyo maaragtay qaladaad ay dadku fahmeen waxaan rabaa waxaas oo dhan in aan turxaan bixiyo sababtoo ah marnaba igama dhaadhicin aniga ama kama mid ahayn dadka aaminay in uu yahay Daahir Cali Sow haakar ee balaayo ka dhacday mana noqon karo Daahir Cali Sow haddaan leeyahay mar walbaan leeyahay sababtoo ah haakarka rasmiga ah sida caadiga ah dunida waa wax mamnuuc ah qofka haakarka ah in uu haakarnimo la soo istaaga haakar ahay qof baan dhici karaa ama jabsan karaa uu yiraahdo waa waxaan dhici karin ama qalad ah sababtoo waa la isku xiri karaa waana la isku target gareyn karaa waxaa jiro mawduuc ku saabsanaa haakarka oo aan uga hadlay janaalkayga lagana soo arki karo hadeertaan in mudaba way fiirinayaan tusaalahaan qolada YouTube-ka thumbnail-ka iyo mawduuca xitaa waxaa jirtay mar ay xitaa iga saareen xoogaa maaragtay iga xireen lacagtii haddana muddo kadib markii aan la xiriiray way ii fureen oo caadi oo maaragtay igu shaqeynaya hadirtaan aan marka gudagala Sharma Boy waxa mudaba dadka laga raadiciyay in la hacking gareeyay kadibna sidii la rabo laga yeeshay laakiin mawduuca intaas uu ka duwan yahay asaga ayaa noo sharxi doona aan wada daawano xaqiiqda markii laga hadlayo fanaaniinta Soomaaliyeed waliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo waxa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab darnay ku jiraan ha noqdaan qaar fiidiyoyo laga haayo kuwa ma aragtay qolobta ka jirno oo maxaa la telefoon ugu gumeysto kuwa dad loo soo adeegsado ma aragtay oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana waxa waa xaqiiqda markii laga hadlo $20 qofka dad soo dhiibtay ku soo adeegsato qofkaas aadadid dad ay ka soo wada jiro oo ku soo aadayo waxa waa muhiimada aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhamaad oo waxa waaye YouTube ku saabsanaa YouTube-kii gacan inuu galo YouTube-kii inuu soo noqdo inaan raali gelin soo bixiyo inaan hadana wax ka soo jafo waxa soo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan hadana naga mahaayo waxa dhabto hadda taagan markii laga soo tago qadartii dhacday iyo maxaa la yiraahdaa tacsidii oo nagashay iyo xabsigii markii laga soo tago waxa waaye horta nina qalad nagu soo maagay anaga oo qaladka markuu nagu soo maagay maxaa la yiraahdaa anoo iska joogo Djibouti aqoon aan u lahayn waxbana aysan naga dhaxeenin waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga maxaa la yiraahdaa oo bilaa macna dara been u jeedo oo cad ka hadlayo ninka waa marmar waa arki jiray maxaa la yiraahdaa laakiin kuma xirneen aniga nin oo social media ku jiro oo yahay qabyaalada iyo siyaasadda ka hadlay waxyaabo noocaas inuu yahay arki jiray marka arrimo iga waaweynayeen wax soo meelay jiro kulay dawlad iyo wax isfahansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaas u meelay jiray laakiin
kama dambeys waxaa ogaada nin iska madadac ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahay. Mana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax cisto oo dad macnaha maxaa la yiraahdaa qabiil Soomaalida kamid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dadka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waaye. oo waxa way qofkan haduu qaldan yahay qabsan karo. laakiin aniga hadda waxa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah oo magaciisa qaadin oo Soomaali oo dhan ay wada ogtahay YouTube-ka hadda kor gacanta u gali jiray, waxa way in uusan qolaba lahayn bo qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwado uusan lahayn. xaqiiqda markii aan ka hadlaayo horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ma jirto. aniga habeenada kamid ah anigu garow jooga waxa soo wacay deeq darajo soo wacay wuxuu igu yiri ninaga shit wuxuu igu yiri nina bas koolay waxa ilaa waxa soo wacday gabadh maskiin ah waxay u tiri gacan ugu jirnaa ninkaas gacan ugu jirnaa adiga dartaada naloo haystaa. waa nin balaayaba daduu dilaya wallahi Muqdisho ma joogtidne hadaad wax dishana waa lagu dili lahaa adiga. waatana sababta ka hadlaya bas aniga awoodeedu waxay noqotay ninkii inaan waco aan dhahorniyo aniga adiga naga dhaxaysaa dagaalkan waxaan maxaa ku haysataa dhalinyaradaas oo waxa way wuxuu adeegsaday nin laga baqo oo rasiid nuur loo markii aan ka daba tagay aan dhahay war ha ka baqin waxba idinku kuma sameyn karo. waxa la intaa Axmed Rasiid aan dhahay waxa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo laamiga dhexdiisa ku dilaayo. videogaas markii aan arkay ninka saaxiibkayga waa u baqaanay bis ninkii markaa waxa wuxuu igu yiri live soo gal way bari waa bariye ninkii markaan bariye waxa waay waxa la ii sheegay ninka saaxiibkayga ahaa in la sii daayo deeq darajo markii la sii daayo waxa ku yiri saaxiib ka soo tag meeshaas waxa waay imaw jimeelkayga ninkii gacantiisa u gale intii ma ku ere waxa way deeq darajo ka soo tagay ilaahay deeq darajo iyo familkiisa meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo ka soo carro oo anigu xabsi ku jiro oo garow ila imaado. waxa Soomaali wax ma fahansanin deeq darajo ku qayaan waxyaabo noocaas ka hadlaaya. marka hadda waxay taagantaa waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxa waay ninkii maxaa la yiraahdaa hadda YouTube-kii baasweerkii wixii oo dhan gacanta ku haystaa inta ka baqaay ma laha gacanteedina ay u jiraan. waxa waay maanta kalsooni iyo khibrad aan u leeyahay ee Soomaali ugu aamintay aan YouTube la soo fariistay ee qofna ma bari jirin. ninkaas aniga YouTube-kayga iguma soo celinaysiis aysiinay YouTube-kayga xaniyii marka hore la iga qaaday la igu soo celiyay habeenada kamid ah anoo deeq isla jooga deeqo telefoon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rasiid Allah ka hadlay oo Axmed Rasiid ka telefoonka ka qaadnay deeqo waxaan ku iray saaxiib adaa ninkaas ninka la yiraahdo Axmed Rasiid u galiyay gacanta YouTube-kayga waxa waay hadeertaan adaa ninkaas saas waxa la yiraahdaa iiga heelay waxna igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay YouTube-kaasna waxa waay uma baahni laakiin xaqiiqada jirto waa ka soo hadlaya baa ku yiri asoo siraftiisa dhoorayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed siraftiisa uga baqaayo Axmed Rasiid oo YouTube-kayga ii soo celi intuu wacay anoo aan la baryo tamin aan wicin oo soo gala qadka ninka la yiraahdo heblaay hebelka caliso markuu soo galay wuxuu yiri iyo kuugu wareejiya sidii YouTube-kayga ugu wareejistay maxaa la yiraahdaa oo aan deeq darajo baasweerkii wixii hadda ii bedelay. bas marka si walaalnimo oo iiga codsado yiri maxaa la yiraahdaa ii soo gal YouTube waa ku bariya ii sheeg bas ina YouTube-ka kuugu wareejinay aan bas aniga sheekada meesha ku ekaatay wax walba aan islaha sidii aa dhacday. bas hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadii soo fariisa waxay tahay waan inuu tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan wuxuu u soo diray waxa waaye xayaat ka jiro wacaya wuxuu leeyahay waxyaabo oo maxaa la yiraahdaa waa ku qaawinaya video waa ka duubaya kan uu duubaya meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin oo naga soo maraya ma fahanti. Soomaali Maxamed waxa uu sheegaya aniga horta cid aan ka baqaayo ma laha YouTube-ka maanta haduu hawada ka baxo فكيو يوتيوب waxa uga baanay malahan waxa waan noolahay dad baa ka dhashay Soomaali Maxamed aan ka dhashay 20 jir ahay mar walba jaanis ah haysta aniga laakiin waxa inii sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed waliba fanka
dhalinyarada fanaaniinta in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan heese idiin soo gudbiyaan laakiin xaqiiqada marka idin kala hadlo dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan waa loo caagijugleeyaa qaarkood video waa laga hayaa qaarkood wax walba lagu sameeyaa qaarkood dadaa loo adeegsadaa ragaa loo adeegsadaa ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay muxuu idin daba taagan yahay sharma muxuu uga soo hadlay dadku waxay isleeyihiin hadeer shar sheekadan weeb aamustee muxuu sharma iyo haddana uga soo hadlay waxaa waaye wuxuu uga soo hadlay dadku kala feeso naagu dhalay weli cagto noo saaraya waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo nimadiisa annaga naguma soo aadayo nooguma cagajuglenayo meelo hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya dagaalo daciifeed cidiya hoosteedu nagala diraaya waa arki kartaa in yarka wuxuu bidhaaminayaa inay jiraan dad xooga laga hayo oo dumar u badan fanaaniinna ah iyo rag kale oo maaragta ayagana sidoo kaleeto macluumaad badan laga hayo anyway dadkaasi waxaa la leeyahay ninka odaga ay addoon u yihiin addoon ha u ahaadaane sababtu maxay tahay inta badan marka ma ahan in uu inta computer soo dul fariisto ama qolooyinka uu adeegsado sida uu sheego in uu computer inta soo dul fariisto qofkan hacking garayn kara micnaheeda ma ahan waana midaas midda aan rag badan oo dhalinyaro aan ku dhahay ma ahan ninkan hacker daahir cali suulaliya waxaa idiin sheegaa aniga hadeertaan deeq darajo walaalkayga waa isla joognaa waxaa waaye ilaa iyo meel maxaa waaye ilaa iyo familkiis u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa intaa loo idin diraaya oo aniga xataa la idhaa waa intaa lagu diraya waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay horumar ku sameeyno dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaabo ayna u dulqaadan karin fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ugu soo dulqaateen waxaa idin sheegay aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro ciilka iyo ilintan wax ay keenayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aad tuso waxaa waa meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggooda naga soo maraya iyo meel aanan maxaa la yiraahdaa dad aan hadhoon eed aniga tusan oo koraysa oo dartiina wax walba nuu gaaraan leeyahay Soomaali Maxamed aniga waxaan rabaa in ay ogaato dib زائد فنانين Soomaaliyeed aniga u hadlay afka fanaaniintu ku hadlay waliba kuwa dalka ku sugan dhibaato زائد naga heesato xagaan iyo maxaa la yiraahdaa dadkan ku sugan dhankaas iyo maxaa la yiraahdaa qurbaha hadalka aan ku dheeraanaynin Soomaali Maxamed waxa waaye waa ka raali gelinayaa xanaaqi iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay waxa waaye arinka ina ogaataan arinkaas meesha uu marayo ninkaana uusan naga dabaharin agta uu noo saaray haddana waxa ka sii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlay xaniisa maaha ninnimadiisa maaha raganimadiisa maaha mar walbo aan ninkaas ina ka hortaga aadamco waxa ay soo hor istaagayo أحمد رشيد waxa soo hor istaaga Ahmed Rashid ninka nooyilay ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadanayso ninkaas oo naga soo maray ninkaas markuu awoodi waayo deeq darajo cilmi kuma dhamo wallahi oo bilaahi oo talaa xabad cilmi ah oo intaas dhigin isku dhameen awood waxa uu yeelan in YouTube-kiisa ahwada ka saarno uu naga soo weerarayo uu awood u yeesay deeq darajo uu ka daba tagay waxba uu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato asiga waxa basabeeyo xaniimaha qol meeshaas ugu jira dadaa waxay ugu yeelayaan afaar qabiilka marka qof ugu yeelayso waa qabiilkaaga marka lagu qaldamo qofka qabiil loogu yeelaya laakiin inaan qabiil lahayn qabiil wax oogeen raganimo aan lahayn Soomaalnimo aan ku jirin oo waxba aan tareenin afkaas faar ka hayo oo isku diraahla qabiil ugu yeelaysaan waxa waaye waxa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaan qabiil oo waxba ka aqoonin naragu oo waxba ka aqoonin heeru oo waxba ka aqoonin waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin ninkaas noo jabiyay oo la yiraahdo Ahmed Rashid gacanta noo galiyay waxa haddana uma jabin oo macnaha waxa la oynaa aan la cishoona ma YouTube-keegi in macnaha gacanta uu ku heesto ama wali la YouTube-keegi ana gacanta ku heesto xitaa darajo gacanta kuma hayo akoontigeega ana gacanta ku heesto YouTube-keegi ana gacanta ku heesto waxba ana gacanta ku heesto laakiin wali aga jugleen iyo dadkii deeq darajo ilaa hadda waxa way uu ka soo tagay noloshiisi wixii u socdo horumarkiisi meeshu joogo ka soo tagay waxa way xayad kaajal ayaduna sidoo kale gabadha way ka soo tagtay waxa xamar ay ku sugan tahay oo oga soo daba tago waxa way dabadu hadal u qabtay
axmed rashiid axmed rashiid waa ninka la adeegsaday maaqan xagga wuxa uu ka yahay mana garanayo waa nin boolisana lama lahan waa nin nuucuu yahay garan maayo kolley waa nin soomaalida loo adeegsado waa uu leeyahay sidoo ninkan tilmaamayo dabcan soomaalida kenya joogtana way garanayaan ninka saafilayo axmed rashiid ayaa loo adeegsaday deeq darajo kaasoo baaskoolad madaxa ka saaray ilaa baasweerka la bixiyo kadibna sidaas oo maaragtay kula wareego daahir calisowna sida aan maaragtay wada dareemayno muuqaalka uu soo duubay ee youtube-ka oo background-iga uu ka dhiganayo janaalka sharmaboy waxay ka dhigneed in 2 strike uu ku dhuftay oo mid saddexaad ee u dhigneed keliya 2 xabo uu ku dhuftay xitaa waxaa la dhihi karaa asagaa geliyey daahir calisow sababtoo ninkan mar hore uu ka gaashaantay wuu iska soocay waxyaabihii uu ku qabsan karay daahir calisow idil mar uu waxaa xasuusanaa inuu sameeyey muuqaaladiisa oo idil sharmaboy oo qariyay muddo kadibna wuu furay furitaankaas iyo xiritaankaas sirta ku jirtay ayaan idiin daadinaya marka hore uu xirayeyne waxaa ku jiray muuqaalo oo ugu yaraan ama laxanka lahaa ama miraha lahaa ama uu daahir calisow ku sheegan karay muuqaaladii markii kama wasa aqoonin muuqaaladoo idil guud ahaan wuu wada xiray muddo kadibna wuxuu ka saaray kuwii ugu yaraan laga soo weerari kari lahaa dabcan wuuna furay gebi ahaan intii kale oo idil daahir calisowna waa uu sheegtay heesiblaayo way maqan tahay taas waa fahmi kartaan oo malaynaa meesha ka hadlaya dabcan waa la socotaan sababta uu leeyahay hadeertaan waxaa ugu kalifay qof walbaa fahmi karto muuqaalka xilli munaasib ku ahaa oo ka hadli karaa jirta iyo xilli oosan ka hadli karin mawduucan muddaaba sugayaba ani intay isdagaalayeen kama aan soo hadlin ma aanan fiirinin mawduucan waan iska ilaalinayay in muddaaba inta xaqiiqada ay kasoo bixiyay sababtoo ah mara xataa waxaa u fahmay in wada shaqayn ay ka dhexayso daahir calisow iyo sharmaboy oo sheekaduna ay tahay sheeko viewrights laakiin markay noqotay in mid kamid a labadoodii bahdilaad loo geysanayo qofna micnaa bahdilaad ma qaadan karo sidaan aaminsanaha dhammaanteen weliba soomaaliya bahdilaad qaadanaya ma jiro ilaa sabab inay jirto maan sababta marka waa midda asugaa waana middan waa la daawanaysaan saafilaya marka daawashada kuwada halkiina kasii wada mawduucani mawduuc xasaasi weeyaan muuqaalkanina waa saacado ka hor mid lasoo dhigay weliba janaalkay sharmaboy lama soo dhigin janaal kale lasoo dhigay dabcan muuqaalkani waa muuqaal turxaan bixinayo ama ifinayo xaqiiqada dhabta ee dagaalkii dhex maray daahir calisow iyo maaragta ninkan lagu magacaabo sharmaboy xaqiiqada dhabtaana waxaan u leeyahay waxa weeyaan fikradda ah daahir calisow wax jabsan karo waxaan rabaa dadka inay ka baxdo dad badan oo waxaa jiro automatically qaata baasha daahir calisow waxba ma jabsan karo waa miskiin marka loo eego awoodda wax jabsashada dhanka kale miskiin maahana dhigi karaa waa nin qabyaaladiista oo qaab daran marka daawadaasha sharafta leh waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada janaalkayga cabdirasaaq faras subscribe gareeya oo ha hilmaamina waxaan idin leeyahay mawduucani halkiina kasii daawada mahadsanidin bye bye muuqaalka wuxuu ka hadlayaa sidoo kaleeto siro badan oo ku saabsan in dumar badan laga hayo xogo sidoo kaleeto gabadhan hadda la socoto deeq darajo ayadana muqdisho timid waxaasoo dhan macluumaadka iyo hanjabaadaha dhacayo whatsapp uu xitaa muujinaya waana arki kartaa waxaasoo dhan marka waxaa dareemaysaa in cagajuglayn ay ku eg tahay oo aysan ahayn aqoon iyo maaragta cilmi haakin gareyna waxaa kina uu sameeyey daahir calisow ma jiro waan ku celceliyey marar badanna waan ku celiyey waxaan idin leeyahay marka kusoo dhawaada janaalkayga subscribe gareeya oo liketa shareta intaba ha iga hilmaamina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye bye